weerareys daba jooga ayaa Soomaaliland kaga imanayay dhinaca Jabuuti saddexdii bilood ee ugu dambeysay, kuwaasi oo kasoo horjeeday tallaabooyinka diblomaasiyadeed ee ay sida wadajirka ah u qaadeen madaxweyne Biixi iyo ra'iisul wasaare Abiy Axmed bilowgii sanadkan. Madaxweyne Geelle ayaa ku hawlanaa jabhadda galbeedka Soomaaliland laga sameeyo iyo in la taageero xulufada Bariga Sool si khalkhal loo geliyo nabadgelyada iyo xasiloonida ay Soomaaliland ku naaloonaysay 34 sannadood ee ugu dambeysay. Haddaba maxay ka bedeli karaan horumarka Soomaaliland iyo heshiiska aqoonsi ee Itoobiya weerarada iska daba imanaya ee waddanka Jabuuti? Warbixinteennana ayaynu ku falaqaynaynaa. Madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa waxa uu dhexda u xidhay 4 bilood ee ugu dambeysay sidii uu isu hortaagi lahaa heshiiska Itoobiya iyo Soomaaliland oo uu arkayay dhammaadkii waddanka uu ka arriminayo. Haddaba maxaynu ka ogaan karnaa halista ugu weyn ee ay Jabuuti cabsida ka qabto? 33 sannadood ee ay Soomaaliland raadinaysay aqoonsiga caalamiga ah, Jabuuti ayay deris ahaayeen iyaga oo lahaa cilaaqaad soo jireen oo dhinaca ganacsiga iyo diblomaasiyadda. Labada waddan ayaa cilaaqaadkoodu xumaaday markii uu talada Soomaaliland hayay madaxweyne Maxamed Ibraahim Ciqaal, oo ahaa siyaasi rugcadaaya sida oo kalena dhinaca diblomaasiyadda aanay ku gaadhaynin siyaasiyiintii xilliga ka arriminayay Jabuuti, waxaana uu ka xidhay xuduudka markii hadalkooda diblomaasiyadeed uu taagtaagmay, iyadoo markii dambe ay dowladda Jabuuti dalbatay in cilaaqaadkii iyo isu socodkii dib loo soo celiyo, lagana heshiiyey xurguftii siyaasadeed ee Jabuuti iyo dhexmartay Hargeysa. Xilligaasi wixii ka dambeeyey macaamil wanaagsan ayaa ka dhexeeyey labadan waddan, hase yeeshee Jabuuti ayaa waxa u qarsoonaa inaanay marnaba doonaynin madax bannaanida Soomaaliland iyo horumarkeeda, taasi oo aanay marnaba dibadda keeni jirin balse ahayd utun diblomaasiyadeed oo ay urka ku haysad. Muddadii uu Geelle ka arriminayay waddankaasi ayaa waxa uu ku dadaalay Hargeysa iyo Muqdisho inay dib u midoobaan, isaga oo qaadayay tallaabooyin isdaba joog ah oo midnaba aanu ugu danaynayn, hase yeeshee ku doonayo jiritaanka waddanka Jabuuti ee qoyska gacanta ugu jira. Jabuuti ayaa arkaysa inaanay ganacsi ahaan iyo diblomaasiyad ahaan geeska uga siimid ahaan karin haddii ay Soomaaliland hesho aqoonsi caalamiya, waana sababta ka dambaysa dirirteeda isdaba jooga ah ee diblomaasiyadeed, taasi oo ay kaga hortagayso inaanu marnaba dhicin heshiiska is-afgarad ee madaxweyne Biixi iyo ra'iisul wasaare Abiy Axmed dhowaan dhex maray, kaasi oo ay Soomaaliland ku bedelanayso aqoonsi caalamiya. Markii saddexaad ayaana ay dowladda Jabuuti weerar afka ah ku qaaday jiritaanka Jamhuuriyadda Soomaaliland oo dhinaca xorriyadda iyo Soomaali jacaylkaba uga horreysay, taasi oo ku weyday 1960-kii xorriyaddeedii sidii ay isugu keeni lahayd 5 Soomaaliyeed. Haddii ay jirto Soomaali isjecel oo walaal ahina, Soomaaliland waxa ay noqon lahayd boqoradda 5 Soomaaliyeed, maadaama oo ay doonaysay isu imaatinkooda iyo inay dowlad awood badan ka noqdaan geeska Afrika. Dirirtii Geelle uu ku hubeynayay jabhadda magaalada Laascaanood ayaa u socon weyday kadib markii ay ku gacansaydeen garaadada halkaasi ka arrimiya casumaad rasmiya oo uu u soo diray, isaga oo ku guuldaraystay sida oo kale dhinaca galbeedka inuu ka sameeyo jabhad iyo kicin dadweyne, kuwaasi oo si weyn uga soo horjeesta kala dambaynta iyo dowladnimada halkaasi ka hana qaaday. Tallaabooyinkii diblomaasiyadeed ee ugu dambeeyey ee Ismaaciil Cumar Geelle uu qaaday ayaa waxa ay ku soo urureen isu soo dhoweynta Soomaaliya iyo Itoobiya, kuwaasi oo ugu dambeyntii iyagana fashil kala kulmay kadib markii uu ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya sheegay inuu doonayo dekedaha badda cas ku yaalla ee ay Soomaaliland ka arrimiso, kuwaasi oo aanay Soomaaliya siin karin sida oo kalena wax awood iyo saameyna ku lahayn.